jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa soo saartay war ka dhan ah dowladda Soomaaliya isla markaasina ay la wadaagtay saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saartay isla markaana ku dhawaaqday amar cusub oo ka dhan ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa wuxuu faray in xilliga wartabinta ay soo horumariyaan wararka Somaliland isla markaana ay wararka Soomaaliya raaciyaan kuwa kale ee wararka dibadda. wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ay kala yihiin laba dal iyo laba dowladood inkasta oo ay beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay tahay Somaliland. awaamirtan uu maanta ku dhawaaqay wasiirku ayaa waxaa dhaqangalkooda ay wasaaradda warfaafintu u muddaysay muddo dhan 2 toddobaad oo ka bilaaban haysa maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha 9aad 2019 sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ay uga hadlayso guulihii bilihii u dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo waliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada amniga qaranka. warbixin ay dowladdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in bilihii la soo dhaafay hay'adda NISA oo ah hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyadoo oo warbixinta lagu sheegay in hay'adda NISA oo ah hay'adda sirdoonka qaranka ay soo qabatay xubno badan oo Al-Shabaab uga shaqeyn jiray magaalada Muqdisho oo ku kala noolaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. warbixinta ayaa lagu sheegay in ay hay'addu heshay sira ku saabsan cid kasta oo la shaqeysa ururkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho ayaga oo qaar ka mid ah sida ay sheegeen ay shaqooyin kale oo caadi ah ka shaqeyn jireen kuna dhuuman jireen. warbixinta ay soo saartay hay'adda NISA ayaa waxay u qornayd sida tan: hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa 3 bilood ee la soo dhaafay waxaa si isdaba joog ah gacantooda u soo galayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. hay'adda ammaanka oo xuraan badan ka helayay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ka hortagay qaraxyo iyaga oo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay horjoogayaal ku dhumaalaysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka. waxaa jiray kuwo si iskood ah isugu soo dhiibay hay'adaha ammaanka. haddaba warbixintan ayaa daaha ka rogaysa xilliyada la fuliyay howlgallada guuleystay ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. 29 bishii August hay'adda NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ka soo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27 bishii August hay'adda NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqaba ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin Allah u naxariistay. gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladaha qaraxyada laga sameeyo. 15 Julaay ciidanka amniga ayaa soo qabtay shakhsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaasoo lagu tuhunsan yahay u sahlida isu gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalado amni darro ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. July 11 howlgal ay hay'adaha amnigu ka fuliyeen banaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda iyaga oo maleegayay dil lagu beegsanayo shacabka. waxaana qayb ka ahaa 2 kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. July 29 waxaa NISA isu soo dhiibay Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganay oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab
al-shabaab kadib markii uu dalbaday nisa in ay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa kooxdaasi shabaab. May 27keedii howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan al-shabaab. Ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ah ee al-shabaab iyo weliba ISIS. May 25keedii howlgal 24kii bishii May ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan ISIS, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada amniga lagu sheegay in ciidanka amnigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha al-shabaab iyo ISIS kuwaas oo ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. May 10keedii howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada Farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal al-shabaab ahaa, waxaana howlgalkan gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada Farsooley oo dhib badan ay ku hayeen kooxda al-shabaab. Ciidanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha u shaqeeya al-shabaab iyo cid kasta oo xiriir dadban iyo mid toos ah la leh. May 7deedii 9 sargaal oo al-shabaab ahaa ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo, waxaana ka mid ahaa 2 sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwadda propagandada xisbiyada iyo maktabka fursaanul xisba. May 2deedii ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqaba ka tirsan al-shabaab oo shacabka ka qaadi jiray lacag baad ah, waxaana ciidanku uu sheegay in uu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan kooxdaasi al-shabaab. jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa soo saartay war ka dhan ah dowladda Soomaaliya isla markaasina ay la wadaagtay saxaafadda ka howlgasha Somaliland. xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saartay isla markaana ku dhawaaqday amarra cusub oo ka dhan ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa wuxuu faray in xilliga wartabinta ay soo horumariyaan wararka Somaliland isla markaana ay wararka Soomaaliya raaciyaan kuwa kale ee wararka dibadda. wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ay kala yihiin 2 dal iyo 2 dowladood, inkasta oo ay beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleba ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay tahay Somaliland. awaamirtan uu maanta ku dhawaaqay wasiirku ayaa waxa dhaqangalkooda ay wasaaradda warfaafintu u mudaysay muddo dhan 2 toddobaad oo ka bilaaban haysa maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha 9aad 2019 sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ay uga hadlayso guulihii bilihii u dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo waliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada amniga qaranka. warbixin ay dowladdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in bilihii la soo dhaafay hay'adda NISA oo ah hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab, iyadoo oo warbixinta lagu sheegay in hay'adda NISA oo ah hay'adda sirdoonka qaranka ay soo qabatay xubno badan oo al-shabaab uga shaqeyn jiray magaalada Muqdisho oo ku kala noolaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. warbixinta ayaa lagu sheegay in ay hay'addu heshay sir ku saabsan cid kasta oo la shaqeysa ururkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho, ayaga oo qaar ka mid ah sida ay sheegeen ay shaqooyin kale oo caadi ah ka shaqeyn jireen kuna dhuuman jireen. warbixinta ay soo saartay hay'adda NISA ayaa waxay u qornayd sida tan: hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa 3 bilood ee la soo dhaafay waxaa si isdaba joog ah gacantooda u soo galayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab
hay-adda ammaanka oo xuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee nisa ayaa ka hortagay qaraxyo iyaga oo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaalaysanayay muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka waxaa jiray kuwo si iskood ah isugu soo dhiibay hay-adaha ammaanka. haddaba warbixintan ayaa daaha ka rogaysa xilliyada la fuliyey howlgallada guulaystay ee ka dhanka ahaa kooxda al-shabaab 29 bishii Agost hay-adda nisa ayaa degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho ka soo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta al-shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan 27 bishii Agost hay-adda nisa ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqaba ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin Allah u naxariistay gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladaha qaraxyada laga sameeyo 15 Julaay ciidanka amniga ayaa soo qabtay shakhsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaasoo lagu tuhunsan yahay u sahlida isu gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalado amni darro ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. July 11 howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen banaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagarqabe oo ka tirsan al-shabaab iyo hubkooda iyaga oo maleegayay dil lagu beegsanayo shacabka waxaana qayb ka ahaa 2 kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. July 29 waxaa nise isu soo dhiibay Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganiye oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka al-shabaab kadib markii uu dalbaday nisa in ay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa kooxdaasi shabaab. May 27 howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan al-shabaab. ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ah ee al-shabaab iyo waliba ISIS. May 25 howlgal 24 bishii May ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan ISIS waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada amniga lagu sheegay in ciidanka amnigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha al-shabaab iyo ISIS kuwaas oo ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. May 10 howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada Farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal al-shabaab ahaa waxaana howlgalkan gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada Farsooley oo dhib badan ay ku hayeen kooxda al-shabaab. ciidanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha u shaqeeya al-shabaab iyo cid kasta oo xiriir dadban iyo mid toos ah la leh. May 9 sargaal oo al-shabaab ahaa ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo waxaana ka mid ahaa 2 sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwadda propagandada xisbiyada iyo maktabka fursaanul xisba. May 2 ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqaba ka tirsan al-shabaab oo shacabka ka qaadi jiray lacag baad ah waxaana ciidanku uu sheegay in uu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan kooxdaasi al-shabaab.